We have today a case that bilateral bones of the forearm fractured and with malunion. It's an old fracture from 2 months ago with malunion in the forearm that affect on the wrist joint and the movement in the wrist joint. We did an operation with osteotomy and refixation by two plates and screws for the both bones, and after make a 100% reduction under general anesthesia. بسم الله الرحمن الرحيم وحا انو يمادة بوكان بوكان كوحوكا جابي انلا اي راديس اما وحلو يقانا فو ام فرقجر بوكان كاس وحا انو يمادة قيبت بوكان سعودكا وحو هاي اول دي فرقجر وحو هاي جب هرو هاي او لو ساري جيست هاد دكور بوكان كا وحو نقضي نان يونيون وحلو يقانو موغسان كبمين سيدو كالي بوكان كا وحا اسامينا قلين qalinkaas oo ah in lafihi caadiga ah aan sameeyin osteotomy waxa loo yaqaan oo lafti caadiga ah inta aan jabi dib u jabinay aan markno maxaa lahaa aan isku keenay lafti sideed ahayd mid walbana waxaan ku kabnay waxaan gelinay bir iyo boolal blade and screw loo yaqaan waxaan sameeyay 100% reduction oo ah in markno maxaa lahaa gacanti dib loo celiyo lafihi sideed la isku keeno dabadeedna waxaan ku xirnay blade and screw. Alxamdulillaah bukaankan wuu caafimaad qabaa.